kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka bandhigga waad uga barateen inaynu xiliyadan toos idin kaga soo gudbino stuudio aanu ku leenahay magaalada london barnaamijkan daawadayaal waa barnaamij hadba aynu ku qaadaa dhigno waxyaabaha ugu waaweyn ee kasoo kordha xaaladda soomaaliya iyo guud ahaan caalamka barnaamijkeena guud ahaan waxa uu maanta ku saabsan yahay farmaajo iyo guushii uu ka gaaray doorashada madaxweynenimo ee soomaaliya hambalyo ayaan u diraynaa madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo waxaa sidoo kale barnaamijka aanu ku eegi doonaa caqabadaha hortaagan ee ay tahay in marka horeba uu ka tallaabsado si uu u gaaro himilooyinka shacbiga soomaaliyeed oo ah dalkooda nabad iyo nolol inay ku helaan islamarkaana dadka ku dhibaataysan daafaha caalamka ay dib ugu soo laabtaan dalka si ay uga qayb qaataan dib u dhiska dalka soomaaliya maxaa keenay maxamed cabdulaahi farmaajo in soomaaliya oo dhan ay u dabaaldegto iyadoo dowladda kenya oo deris la ah soomaaliya ay si weyn ula yaabtay mudaaharaadyadii ka dhacay xaafadda isniin oo qaarkood la sheegay baabuurtii buliiska shacabka inay dusha ka koreen si ay markaa u muujiyaan dareenkooda qaar ka mid ah madaxda waddanka kenya iyo ethoobiya oo isweydiiyey sida la sheegay soomaaliya madaxweyne way dooran jirtay waxaanoo kale maxay ahaayeen qodobadaas ayaan barnaamijka guud ahaantii ku eegi doonaa waxaa igala qayb qaadanaya injineer axmed warsame abtidoon oo ka mid ah aqoonyahanka soomaalida ee jooga magaalada shifil waa mar kale daawadayaal iyo barnaamijka bandhigga waa tahay daawadayaal barnaamijkeenna waxaynu ku furaynaa intaynu dhammaan qodobadiisa iyo falanqayntiisaba aynu gudagelin wixii ka dhacay shalayto magaalada muqdisho oo ahayd arrin taariikhiya markii xilka ay kala wareegsanayeen madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo madaxweynaha iminka la doortay maxamed cabdulaahi farmaajo iyo sida uu natiijada ugu dhawaaqayay guddoomiyaha baarlamaanka maxamed sheekh cusmaan jawaari bal in yar aynu idin is-xusuusino dareenka xildhibaanada sida uu ahaa waqtigaas nidaam nidaam min fadlakum nidaam nidaam natiijada aan natiijada idin sheego markan oo si rasmi ah natiijada wareegga labaad oo ay ku tartamayeen saddex musharax waxay noqotay sida soo socota musharax madaxweyne mudane shariif axmed shariif sheekh axmed wuxuu helay 46 cod mudane musharax madaxweyne xasan sheekh maxamuud wuxuu helay 97 mudane maxamed cabdillaahi farmaajo wuxuu helay 184 saa daraaddeed waxaan u gudbaynaa wareegga saddexaad meeshiina fadhiya waxaa markaa ku tartami doona laba musharax sida dastuurka uu qabo mudane warqadaha la dhigay wax xumaaday ma jiraan hal baaqati mooyaane 327 cod baa si sax noqotay waxaa wareegga saddexaad ku tartami doona mudane musharax madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo maxamed cabdullaahi farmaajo labadaasi markaa xukeynta ha diyaariso warqadaha oo hana soo dedejiso min fadlakum meeshiina jooga wareegga saddexaad aan toos u samaynaynaa min fadlakum meeshiina fadhi fadhiya wareegga saddexaad aan samaynaa u yeerayaa inuu kelmad noo jeediyo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud falyatafadal bismillah
بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان اللي بان نظر بارلمان كفدرال كصوماليا باش عالم كجوبت ماشا سفارة لها الدبلوماسيين شعب كصوماليا ان داوان ايو تلفزيون ايو شاشة اورتو غفرديو دمان وعن لها هاي مانتا ومالوين وتاريخي اه وعن لها هاي دمان دك صوماليا ملك سو اي جوغان همباليو ودبير ومحان كورا ديمقراطية دا حقية دا اللوقة علي وصفي عن اسعوتي ايا مانتا هلقا نكسو قبل قبولي هول ادي ادو في عن ايا دك صوماليا سوقبتين وددي ديمقراطية دا ايا نسوق عدلي ميشي ان ربني اني نجيسو او اه دل كان تلذي سئن سيد ديمقراطية اللي سكو ويدارسدو ايا نسوق عرسيسي وحان رباه وحان رباه انا هلقا روغا هم بليويو ولالكي محمد من فرماجو ونقول يا مدعوينا جمهورية فدرالك الصومالية محمد عبد الله فرماجو وحان الله يا همبليو وعربا ورالك فرماجينا دو همبليو بسم الله الرحمن الرحيم إلهي با محله وما انتا كسوك هاي كيني وحان امهد علنا يا حلي بانا الشرفت له هو اسبدل دونكا kuwa codkoodii isiiyey iyo kuwa aan codkoodii siinin maanta xildhibaanada federaalka soomaaliyeed waxay ka turjumeen rabitaanka shacabka soomaaliyeed guushaan waxaa leh dadweynaha soomaaliyeed meel kasta adduunka ka joogaan waa bilaawgii midnimada soomaaliyeed waa bilaawgii ammaanka iyo raadinta amniga dalka soomaaliyeed waa bilaawgii dimuqraadiyadda soomaaliyeed waa bilaawgii la dagaalanka musuqmaasuqa waxaan ballan halkan idinkaa qaadayaa waxa la yidhaahdo core value ama aasaas ii ah inaan ammaanada dalkaanu leeyahay iyo aan u xafido inaan cadaaladda ka shaqeeyo iyo inaan dadka saboolka ama daryeelka ah aan gacan siino aan caawino in sha allah waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda inaan dalka u jeediyo khudbad inta taas laga gaarayo waa mahadsan tihiin soomaali ha noolaato soomaali ha noolaato soomaali ha midowdo waa mahadsan tihiin walaalayaal waxaan rabaa oon iloobay raalliga ahaada inaan u mahadceliyo murashaxiintii oo dhan oo sanad in muddo laga joogo soo shaqaynayay waxaan rabaa si gaar ahaaneed inaan ugu mahadceliyo madaxweynaheygii hore shariif sheekh axmed waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaheena qaranka oo si nabada oo wanaagsan oo smuuth ah ku wareejiyay xilka madaxweyne waa maadsan tahay allah ku xafido soomaaliya allah xafido بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدن مدن حويني
gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiyaha aqalka sare, gudoomiyaha xagaanada, xildhibaanada sharafta leh, wasiirada iyo saraakiisha, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, bahda saxaafadda, maanta waa maalin weyn, ficilna waa maalin weyn. Geeddi socodkii maxay ahaato doorashooyinka waxay ku soo dhammaadeen madaxweyne Farmaajo inuu ku guuleysto maanta. Waan daryeelaynaa, waxaana u rajaynaynaa guul. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynaynaa inay waa cusub gasho. Walaalkay madaxweyne Cabdi Shiikhna waa mahadsan yahay inuu maanta si furfuran oo farxad leh u wareejiyey. Daawadayaal, waxaad arkayseen sida shacabiga Soomaaliyeed ay uga jawaabeen go'aanka ay xildhibaanada shalayto ku doorteen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan ay u arkayeen in go'aanka uu ahaa kii ugu wanaagsanaa ee baarlamaan Soomaaliyeed uu qaato. Weliba baarlamaankan oo lagu tilmaamay inuu ka mid yahay baarlamaanada ay ku jiraan dad badan oo aqoonyahanno ah. Haddaba daawadayaal, barnaamijka ayaanu iminka guda galaynaa. Sidaan horey idinkugu sheegay, barnaamijka waxaa martigii igu ah Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaalida ee ka faallooda arrimaha caalamka iyo Soomaalida intaba kuna nool magaalada Sheffield. Abtidoon, may maqlaysaa? Si fiican ku maqlaadaada. Waa tahay Abtidoon, shalay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho maxaad ku fasiri kartaa, sidee wax u dhaceen? bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysaba nadaara, horta adiga waa ku salaamayaa, tiimkaagana waa salaamayaa, aad iyo aadna waa kaaga mahadcelinaya fursada tan. Marka xiga waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha shalay lagu doortay magaalada Muqdisho Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa taan lamid ah baarlamaanka ka jawaabay codsigeennii ahaa inay isbeddel u codeeyaan. Aad iyo aad baan iyagana uga mahadcelinayaa, taariikhduna waa xusi doontaa. Waxaan kaloo mahadcelinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan,
isku soo baxa ay sameeyeen iyo taageerada ay taageereen madaxweynaha cusub ee la doortay, khaasatan waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa shacabka magaalada Muqdisho oo muujiyey karti saacida sida ay madaxweynaha usoo dhaweeyeen xafladiiyo damaashaadkuna ay ilaa hadda waqtigan aan kula hadlayo ay ka socoto magaalada Muqdisho. Haddaan su-aashaad usoo noqdo, waxaan ku tilmaami karaa arrintan arrin mucjisa ah, waxaan ku tilmaami karaa kacdoon shacab. Waa markii ugu horreysay marka laga reebo 2006-dii markay maxaakiibtu yimaadeen, waa markii ugu horreysay ee cid ay ummadda Soomaaliya taageersan tahay oo ay rabto rabitaankeeda ka turjubayo la doorto. Arrintaas waa guul Soomaaliya oo dhan usoo hoyatay, meel kastay joogaba guul usoo hoyata weeye. Waa tahay abtidoon. Marka Muqdisho waxay ahayd magaaladii ka jawaabtay doorashada, ciidankii baa isku soo baxay, sida TV-yada aad ka daawanayseen dad badan oo aad runtii u qiiraysan baa soo baxay oo aan lasoo abaabulin. Jaraa'idyo badan baa ka hadlay, qaarkood waxay tilmaamayeen oo ciwaano ay ugu dhigayaan weliba jaraa'idka waaweyn ee wadamada Maraykanka, Ingiriiska iyo Afrikaba ka soo baxa, in madaxweynihii shacabku doonayeen baarlamaanka Soomaaliya uu doortay. Taa miyaad arkaysa adiga? Aad iyo aad. Doorashada shalay meesha ka dhacday adduunyada dhan baa hadal haysa. Hadday ahaan lahayd wadamada deriska, hadday ahaan lahayd wadamada gobolka, hadday ahaan lahayd kuwa qaaradda, iyo hadday ahaan lahayd kuwa caalamkaba, waxay maantay arkayaana u muuqata Soomaaliya in waa cusub u baryay. Waana hadal hayaa, jaraa'idku dhan waa lagu soo qoray meel kasta. Doorashada tani saddex waxyaabood oo mucjisaa waa wadataa. Waa midda koowaade, ninka meesha lagu doortay waa nin lagu tirinayo 26 sano ka hor madaxweynihii waddankan laga xayiriyey magaalada Muqdisho, lagula dagaalamay, xabadda lagaga saaray inuu ka soo jeedo, in maanta magaalada Muqdisho dabaashaadka noocaas u samayso waa mucjisada koowaad. Mucjisada labaad waxay tahay in uu ahaa nin aan xoolo meesha la imaanin, oo haddii Ilaahay laaluusha aan bixin, oo rabitaanka shacabka aawadi ay xildhibaanadu ku doorteen iyagoo waxbana ma taqaanaa uusan meesha laaluush ku bixinin. Midda saddexaad waxa weeye, waa nin shacabka Soomaaliyeed ay ka urinayaan wadaniyad, lala aaminsan yahay inuu yahay kii soo celin lahaa qaranimada luntay ee Soomaaliyeed. Midda afaraada ku daraya waxay tahay, waxay ka mujisumaysaa nadaal arrintaani, hoggaan xumada raggii asaga ka horreeyey ayaa arrintaana tusaysaa in mataqaanaa aan shacabku ay aaminsanaayeen in aysan ka turjubin rabitaankii shacabka ee ay ka turjubayeen rabitaan ummad aan Soomaali ahayn. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa laga urinayaa inuu ku shaqayn doono, dhowr jeer oo ballanqaaday, dhowr meeloodna kaga hadlay, inuu ku shaqayn doono rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, inuu noqon doono madaxweyne Soomaaliyeed. Nadaala waa tahay abtidoon, waa kuu soo noqon doonaa daawadayaal. Barnaamijkeenna guud ahaantii bandhiga waxaynu maanta ku faaqidaynaa guushii la yaabka lahayd ee uu qaaday madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho, balse markan waxaynu guud marid ku samayn doonaa meelo badan oo Soomaalidu degan tahay oo damaashaadyo ay ka dhaceen, inkastoo aynaan kulligood idiin soo gudbin karin wariyaasheenna videoyadii ay nooga soo direen. Magaalada Nairobi oo kale, wararka waxay sheegayaan in xaafadda Islii dad badan ay isugu soo baxeen oo lagu tilmaamay isu soo bixi ballaarnaa oo Soomaali aan la abaabulin iskeed ay isugu soo baxaan. Wadooyinka waxay ka dhigeen Muqdisho oo kale. Qaar ka mid a jaraa'idka ayaa soo qoray waddanka Kenya in Soomaalida ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ay xalay u ahayd dabaaldegii ugu weynaa noloshooda intii ay usoo qaxeen waddanka Kenya oo ay soo degeen, waxaana ay isweydiiyeen madaxda Kenya weligeed
soomaaliya madaxweyne way dooran jirtay, muxuu yahay madaxweynahan sidan oo kale shacabku ay u taageersan yihiin? Magaalada Addis Ababa war ka soo baxay ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Hele Mariam Desalegn ayaa sheegay in dowladda Ethiopia ay diyaar u tahay si shuruud la'aan ah in ay ula shaqeyso madaxweynaha cusub ee shacabka Soomaaliyeed ay taageersan yihiin. Madaxweynaha Djibouti ayaa isna ka mid ah madaxdii ugu horreysay ee hambalyada usoo diray, waxaana uu sheegay inuu yahay madaxweyne shacabkiisu ay taageersan yihiin, lagana filayo in waddada ay shacabku doonayaan horumarka iyo nabadgelyada inuu ku hoggaamiyo. Haddaba intaas waxaa dhacay mudaaharaadyo magaalooyin waaweyn oo Maraykanka ka tirsan oo Minneapolis ka mid tahay, hoolal ay dadku ku fiirsanayeen hoolka weyn ayaa waxaa la leeyahay dad badan baa isugu soo baxay. London oo kale, maqaayadaha iyo goobaha dadku isugu yimaadaan aad baa la isugu hambalyeynayo. Xitaa wariyaasheennu waxay sheegayaan masaajidda gudaheeda in culimada iyo dadka kale ay isugu hambalyeynayeen go-aanka ka soo baxay baarlamaanka Soomaaliya ay ku doorteen Farmaajo. Balse aan markan u gudbo wariyaheena magaalada Muqdisho oo xalay markii doorashadu ay dhammaatay, jawiga magaalada siday ahayd inoo soo dirtay iyadoo sheegtay in afarta gees ee magaalada dadku ay isu soo baxeen iyadoo aan laga baqaynin shabaab iyo in dhibaato loo geysto shacabka. Xilliga weliba waxay ahayd baa la leeyahay xilli magaaladu bandow ay saaranayahay oo dowladdu ay bandow ku soo rogtay oo lixda maqribnimo wixii ka dambeeya aan isu socodka dadka la ogolayn. Bal warbixinta aynu dhageysano waa isu soo noqonaynaa. banaanbaxyo lagu taageeraya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa laga dareemayaa guud ahaanba magaalada muqdisho, iyadoona rasaas kala duwan ay ka dhacayso degmooyinka uu ka tirsan yahay gobolka banaadir. dadweynaha ku nool magaalada muqdisho ayaa iskugu soo banaanbaxeen waddooyinka waaweyn ee magaalada muqdisho iyo ciidamo ka tirsan ciidanka dowladda soomaaliya. waa kuwan qaar ka tirsan shacabka muqdisho oo ka hadlaya dareenkooda maxamed cabdulaahi farmaajo midkii ummadu u roonahay allah ka dhigo soomaali dowladda cusub waxaan ka rajaynayaa inay naga qabato shaqada koowaad ee qabanaysa safaaradda ethiopia inay xirto kabra inay madaxa ka qabato ay naga bixiso weliba inbaadi kartar soomaaliya ha israacda ha noolaato dowlada aan halkayna jiin arada ciibaa timaad ciidda oo lala gilgilo olaadaha joogtada abaaraha waa ku caan sidaas waxaa yidhi casiis ogow cashar noogu filan haddaan usoo laabto farxadda iyo farmaajo haddaan usoo noqdo dabaaldegaa iyo xabadaha yeeraya anu waxaan ahay ninkii yidhi farmaajo hala diido waa qaranimo hala diido maanta meesha arrimay taagan tahay waan eegi doonaa isbeddelka uu keena farmaajo. Cabdiqaadir Xasan Maxamed, waxaan u mahadnaqayaa golaha baarlamaanka oo cusub wadaniyadda iyo soomaalinimada iyo muwaadinimada ay u dhaqmeen. soomaaliya guul usoo hoyatay oo la doortay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya loona doortay maxamed
cabdullaahi farmaajo ayaa waxaa isugu soo baxeen dadweynaha ku nool magaalada muqdisho wadooyinka waaweyn ee magaalada muqdisho iyadoo ayay ixiyeen caawa mid ay buug dhaafiyeen dhammaan bulshada ku nool magaalada muqdisho kartuun cabdinuur kalsin tv magaalada barnaamijkii bandhiga oo aynu guud ahaantii ku eegayno doorashadii muqdisho ka dhacday ee lagu doortay maxamed cabdullaahi farmaajo. barnaamijkana waxaa marti noogu ah injineer axmed warsame abtidoon. balse abtidoon, intaynaan u gudbin wararku way iska soo dabadhacayaan. wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan war ka soo baxay xafiiska qaramada midoobay ee dalka soomaaliya ayaa uga hambalyeeyey shacabka soomaaliyeed guusha uu gaaray madaxweynahooda cusub maxamed cabdullaahi farmaajo doorashadii ka dhacday soomaaliya. waxaa sidoo kale qaramada midoobay ay iyana hambalyo u dirtay madaxweynihii hore xasan sheekh maxamuud sida wanaagsan ee uu xilka uga degay oo ugu wareejiyey madaxweynaha la dhaariyey ee maxamed cabdullaahi farmaajo. midooba yurub ayaa iyaguna qoraal ay soo saareen oo kooban, waxa ay ku sheegeen inay ku faraxsan yihiin natiijada doorashadii ka soo baxday magaalada muqdisho ee lagu doortay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo. warka midooda yurub waxa uu sidoo kale u hambalyeynayaa dhammaan dhinacyadii ka shaqeeyay doorashadaasi oo dhammaantood loogu hambalyeeyey guusha shacabka soomaaliyeed uu gaaray. warar kale oo ay qoreen qaar ka mid a jaraa'idka caalamku waxay sheegayaan in la filayo dhowaan in ay tagaan magaalada muqdisho wasiirada arrimaha dibadda ee waddamo waaweyn sida maraykanka, ingiriiska iyo kuwo kale oo ka tirsan midooda yurub si ay wadahadallo ula qaataan madaxweynaha cusub ee shacabku ay taageersan yihiin soomaaliyeed ee maxamed cabdullaahi farmaajo. waa taay waa maadsantiin daawadayaal. markan waxaan u gudbayaa abtidoon. abtidoon, maxaa soo kordhay? waad arkaysay shacabka oohintii baa ka socotay. runtii waxaan laftirkeygu ku sigtay inaan la ooyo gabadhii aadka u ooyeysay maamadii oo ku faraxsanayd farmaajo. marka dadku maxay ka doonayaan farmaajo? nadaalu, su-aasha waa su-aal fiican. adiga laftigaaga waan ogahoo isbedel doonka waxaad ka soo qaadatay qayb aad iyo aad u ballaaran, aadna waa kaaga mahadcelinayaa. waxaad tahay saxufiga ugu horreeyey ee aan arko ee wax walba tan qarannimada soomaaliyeed ka hormariya. aad ba horta ugu mahadsantaa. haddaan usoo noqdo su-aashaada, dadka horta waxa dheerada ku kiciyey oo waxa weeye horta arrintan waa fursad aan hore noo soo marin weeye hoggaan shacabku la socdo
ayaa fursad ah. Fursadaas waxaa la rabaa madaxweynaha la doortay inuu uga faa'iideeyo ummadda. Waxaa la doonayaa oo dhibka ugu weyn ummadda ka haysa 26 ilaa 30 sano ayaa ummadda dagaal ku socday oo dhiigga Soomaaliyeed baxay. Soomaali way dhiig baxday. Waxa ugu horeeya la rabata in waxweye dhiigga la joojiyo. Ummaddu waxay rabtaa wax dhiiggooda joojiya. Waxay ummaddu rabtaa wax isku soo duba dadka kala calalay. Maanta waad la socotaa dadaalow maamullo iskood u taagan oo dowlado gooniya ah oo madaxweynihii dalka dhinac ordaya ayaa dhisan. Dadku way ka daaleen in shacabka loo kala qoqobo qadaraab qabaa'iliya. Dadku inay weliba dadka reer Muqdisho inay ka baxeen wixii la oran jiray qabaa'ilka, wixii la oran jiray mataqaanaa reeraysiga iyo beelaysiga inay ka baxeen ayay muujiyeen, ka weynaadeen. Dadkuna aanays rabin. Dadku dowlad Soomaaliyeed ayuu doonayaa. Waad ogtahayoo nadaarow, dhallinta maantay fursadda tani waa inay abuurtaa, waa inay u abuurtaa dhallinyarta wax ay shaqo ay qahraan oo qaxaan joojiya. Waa inay u abuurtaa dadka dibadaha daadsan in ay dib ugu soo noqdaan dalkoodii. Waa tahay abtidoon, su-aal muhiima ayaan jeclahay inaan ku weydiiyo. Sidaad la socoto, musharaxiintii shalay doorashada ka tanaasulay waxaa ka mid ahaa Zakariye, oo intii aanu tanaasulin khudbad kooban jeediyey isagoo si toosa u tilmaamay dowlado Soomaaliya doonaya inaanay degin oo faragelin ku haya isla goobta fadhiya inay jiraan, kuwaasna inta ay Soomaaliya ku jiraan Soomaaliya aanay waxba noqonaynin, isagoo baarlamaanka kala hadlay inay qalinkooda ku badbaadiyaan maanta Soomaaliya marxaladda ay ku jirto ama inay qalinkooda Soomaaliya ku iibiyaan. Marka inta badan warar soo baxay waxay sheegayaan in dowladda Itoobiya aada loogu eedeynayay inay la socotay madaxweyne Xasan Sheekh oo xitaa saraakiil sirdoon ay Muqdisho tageen. Waxaa sidoo kale la sheegayaa maamul goboleedyada inta badan xiriir wanaagsan inay Itoobiya la leedahay. Dad badan baa marka waxay qorayaan commentis marka meelaha bulshada ay ku xiriiraan aada aragto oo kale, waxay leeyihiin Farmaajo caqabadda ugu weyn uu la kulmi doono waxay noqon doontaa nimankan maamul goboleedyada ee u haystaba dowladda federaalka inay Itoobiya tahay oo halkaa u dacwoon jiray. Sidee buu la macaamili karaa Itoobiyana ay u aragto Farmaajo inuusan iyada u wanaagsanayn, halkaasoo ma dhici karto in dagaal ay ka bilowdo Itoobiya oo ay iska hor keento Farmaajo iyo maamul goboleedyada? Arrimaha dadku ay qorayaan ma aragtaa? Aad iyo aad nadaara. Horta Farmaajo asaga laftiisa ayaa shaqsiyan buu wuxuu yahay dib u heshiisiin. Waxa weeye wax u muuqda asaga laftiisa waxa weeye entity weeye dib u heshiisiineed. Waa sababta keenaysa in meel walba loogu mudaal. Xataa maamul goboleedyadu waa caqabadda ugu weyn ee Farmaajo qabsan doonta. Taas shaki cilmi ugama jirto. Sababtuna waxay tahay maamul goboleedyadan qaabka ay u dhisan yihiin, qaabka loo habeeyey waa qaab dowladaha dariska adabtooda ka turjumaya ee ma aha wax ka turjumaya dalka ummadda Soomaaliyeed. Wadamada dariska nalayhi waa nagu dhex milmeen. Sirdoonkoodii baa nagu dhex milmay, siyaasiintoodii baa nagu dhex milmay. Waxaa loo baahan yahay dariska kala maara anagu dariska ma xulan karna dariska aan rabno. Kuwa hadda nala dariska noocaya daris loo ahaan doona. Waxaa loo baahan yahay Farmaajo inuu xiriir fiican la yeesho labada dal mataqaana midoo galbeedka naga xigto, midoo koonfurta naga xigto, inuu xiriir fiican la yeesho sababtoo ah walwal weyn bay ka qabaan dowladnimo Soomaaliyeed oo soo noqota. Taa qofka soo socota waa inuu caddaataa, waa in walwalkaa laga bixiyaa, waa midda koowaad. Waa in loo sheegaa inay wardad dowlado wada simana walaalaabaan ayaa gobolka si nabada ku degenaano. Gobolkaani fakhri iyo colaad ayaa daashaday. Xataa wadanka Soomaaliya ee soddonka sano dagaalka ku jiray gaajada taalla midaa ka yaray baa Itoobiya taalla. Marka waxaa la rabaa inuu keeno nidaamkii wadamadaas aan wax ku wada qabsan lahayn, beecmusha fiican oo iska wada shaqeyn noqon lahayn. Waxaa kaloo laga rabaa inuu xoogga saaro arrimaha gudaha ee weliba qaasatan dib u heshiisiinta ah. Arrintaas muhiimadeeda ayay leedahay. Waxa weeye wax macno ma samaynayso in halkii xukuumadii hadda ta ka horreeyey ay lahayeen mataqaana qolooyin baan laynayna waa baabiinayna argagixisada wadanka, erayadan argagixisada iyo oo reer galbeedku aada u isticmaala laguna hawl kacsaday inuu ka waantoobo ka
jignaado oo isku dayo wiilasha soomaaliyeed ee duurka ku jira ee maalin walba qaraxa iyo dhibaatada isku dilaya inuu qanciyo, ku qanciyo in soomaaliya isbedel ka dhacay, ku qanciyo shacabku, ku qanciya shacabku lala shaqeeyo. Nadaar waxaa ku sheegaya farmaajo waxaa laga rabaa inuu wiig walba shacabka soomaaliyeed la hadlo oo update garayo meesha wax marayaan u sheego, si kuwa caqabadaha ku ah xukuumaddiisa, kuwa oo wax ka wadi waayo shacabka ayaa qasbi doona. Degan maamuladan waxa weeye maamulo aan nadaam fiican ku dhisnayn weeye. Waxay u baahan yihiin waxyaabaha ugu horreeya waxa weeye in dastuurka la dhamaystiro, in shaqooyinkii qabyada ahaa ee 10 sano lasoo dhaafay waxba laga qaban kari waayo inuu shaqada ugu horreysa ka qabto, inuu update gareeyo shacabka. Wiig walba khudbadii madaxweynaha uu la yimaado oo yidhaahdo halkaasi wax marayaan, waxaas waa noo qabsameen, waxaas caqabad bay nagu noqdeen. Shacabku way dhegaysanayaan, laakiin maalinta uu albaabada ka xirto cidla dhegaysan mays halkeedii baa lagu noqonaya. Nadaaro waa taa waa maasanta artidoon waa ku soo noqon doonaa innagoo ka hadli doonaa qaab aynkee ayuu noqon doonaa ra-iisul wasaaraha uu soo xulan doono maxamed cabdulaahi farmaajo. Warar kala duwan baa dambada magaalada muqdisho ka bilowday oo sheegaya cidda ra-iisul wasaaraha noqon doonta iyo qaabka iyo sidaa dowladdiisu ay u shaqayn doonto. Intaba waanu ka hadli doonaa, balse waxaynu ku yaraakanaynaa qadaro dhextaala ayaa isku soo noqonaynaa. Waa mar kale iyo iskuulkii Vista Training Solutions oo xarumo cusub idinkaga furay galbeedka magaalada London, xaafadda la yiraahdo Wellesden Junction. Waxaa sidoo kale loogu bishaareynayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Leicester inay heli doonaan waxbarashada iskuulkan caan baxay ee Vista Training Solutions. Ardayda da'dooda 16 iyo 18 sano u dhaxaysa ayuu iskuulka bari doonaa maadooyinka ICT, National Diploma-na way qaadan doonaan Level 3. Waxaa la siin doonaa arday kasta inta ay waxbarashada u socoto 450 pound bil kasta, waxaana la siin doonaa laptop free ah oo uu waxbarashadiisa ku wado. Haddaba ha moogaanin iskuulkan caan baxay ee Vista Training Solutions oo xarumo kala duwan ku leh meelo kala duwan, iminkana laga furay Leicester iyo Wellesden Junction. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir Cabdalla Jaamac iyo tiimkiisa idinkoo ka wici kara taleefannada shaashadda ku qoran Vista Training Solution.
لمان دادك سوماليا دي كنول ودن كاكينيا يقود هان دالك سوماليا وحالقور قلينيا ان دكتور علي معو اويس وكفري مقالة نيروبي اي دالك كينيا حرون عصب ولقود وين يددك عذردا كالدوان قبا اي كردقان جيزك افريكا دكتورك وحا وحرون تاسي قلب عصريا هوري وحا وغسو شقيي ودامادة شرمالك ايو انجل امد سوماليا تولت وحان رأينا وشاقو انان بشارة وبشارة ايو إنن حد وحي كبعدي أدنجه لكرتان إسلي 12 ستريت مونلايت هوتيل كسور جيت كيسا وحنو قصبي إنن إسلي نماذرنا وحوايا عطشة شذي مع بضطي إيميل بضن بايمت داد بضن أيا عطشضي ماشي ودنغر ديراتي مال دير بادكتي بيرادين حد وحي وحي كبعدي أو حان وشيقيا إن أن لايجيه لكرو إسلي حافظة 12 ستريت مونلايت هوتيل كسور جيت كيسا horta waxaan rabaa inaan umada Soomaaliyeed u sheegay aanu sheego in ay iiman karaan cudur kasta ay sheeganayaan aniga general medicine qasatan uur ku jirta xaga dumarka xaga caruurta wax kasto adanayso lafaha wadi iiman kartaa faa'ido ayad iga gaari kartaa insha Allah هدبا دكتور علي معو اويس اي تيم كيسا وحا اي حرونتن اوغو تلقلين دادك حرونسان اي كردقن قود اهان جيسك افريكا غارهان دالك كينيا اي سومالي دا ان هالكا لقود وين ايو وحا او حرير للي اي اسبتالوا وين او كويا لا يوروب غارهان ودن كا چرملكا استغو اسه لدونا هليست فيزيها بوكان كا وحلوغا قبان وايو قودها حرونتي سا اي مغالة دا نيروبي سيو كالي وحا اي تيم كا دكتور معو علي اويس كود ديارين ايان هدية جوكتو قودها دالك سوماليا إني كاغا شقيان سيدي أي كوغو سوصاري لهايين في زوين أتكو سوبوغطو حرون تيسا مغالة نيروبي إيد دالكا كينيا واتا داول يالوحيد كوچرنا غايدي وقدر بيوين برنامش كبندقا ومانتا قبيهان تيينو كوئرينو دور شبع ملاحوينها عصب جمهوريدة فدرالكا سوماليا مدني محمد عبدالله فرماتشو داول يالمركن وحانو قد بينا warankii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho durbada shalay doorashada markay dhamaatay oo siyaasiyiintu ay guriyooda ku laabteen saakay hoteelada iyo meelo badan waxa shaaha lagu cabaya yaa noqon doona raisul wasaaraha yuuse ka soo xuli doona farmaajo su'aashaas shaaha lagu cabayay oo dadka badan ay isweydiinayaan ayaa jecelahay bal abtidoon waxa uu ka oran karo inaan weydiiyo abtidoon yaa bisleeda hay'adda minister uu ka dhigi kara farmaajo hadda waa su'aal fiican farmaajo hadda ka hor sida la soconno waa waakii soo bisay dawladdii la dhijirtayo maantayna waxaan horta ka filaynaa inuu tayato keeno tayadii labaad dawlad tayalaha loo baahan yahay sida la socotaba maantay aqalka sare waxa madax ka ahaa mata gudoomiye ka cabdi xaashi oo ah nin aad iyo aad wadaheedu inuu ugu dhaltay aan ognahay jawaari oo asaguna aqalka hoose ka ah mataqa gudoomiye waa nin aad iyo aad waayarag u ah waa nin mataqaana maalmihii dhoweedna muujiyey dhaqan hogaamiyeed aad iyo aad la isugu hadlayn karo waxaa loo baahan yahay haddaba madaxweynaha cusub looga baahan yahay inuu prime minister keeno isbedel doona inuu isbedel doon ka prime minister ka keeno macna ma samaynayso hadduu prime minister ka keeno dadkii hore iyo wax mataqaana hore loo yaqaan dadka isbedel doonka ah inuu prime minister ka keeno anugu waa hebel hadda maba malka hor dhacayo laakiin prime minister inuu keenaa loo baahan yahay prime ministerkaas waa inuu ahaadaa inuu ragga isbedel doonka ah prime ministerkaas waa inuu ahaadaa mid dhisi kara dowlad dowladdaas dowlad madax bannaan ay noqoto xukuumad madax bannaan dowladda dhinaca xukuumad madax bannaan madaxweynaha waxaa laga rabaa ninka uu prime ministerka ka dhigayo inuu yahay nin ay isku meel ka heesayaan waa inuu yahay nin ay is-afahmayaan ay si talataalle ah u wada shaqayn karaan hay-adaha dowliga ah oo dhan waa inuu noqdaa nin dowlad tayo leh soo dhisi kara waxaa ugu kala soomaali haddaan nahay aad ugu baahannahay dowlad madax bannaan qaran madax bannaan waxaan ka wadaa qaran madax bannaan iyo dowlad madax bannaan waxaa ka wadaa hay-adaha dowliga ah inay madax bannaan yihiin waxaa kaloo dhowraynaa in la keeno commissiono awood qaran leh hadday ahaan lahayd commissionka dib u heshiisiineed hadday ahaan lahayd commission mataqaanaa musuqmaasuq la dagaalan hadday ahaan lahayd commission mataqaanaa ilaaliya sabab u socodka mataqaanaa
ولا شقيت هيرها الدولة خاصة العدالة عدالة واس اسك الدولة هذا عدالة في عالم السن وما تقال أن عدالة هيرة الله سمعين وحوي الدولة مر وربا دولة على في عقتها مر وخلص واتا سؤال شو قدم بس جنير عن كويدين يا واحد تاني دربنا الدولة لها عالم كا دقها بحياة هي قلبات كا ديتا أمريكا يوروبيا كا هم بلي أودرين مرحونا عشوب مدة كلامه وحابلية هاي وفد هير سلا وسير هو أري مدة بدي ديو أيا دربة تجد دورا صوماليا تام حي كده جنت هاي أو سدا أدنو دو إن إمي كأد لو لو جهل لو جرائد كواوين عالم كا قاركود ولي بعد الجارديان يكو كلا وحي سوبريان شعب كا أيا دورتي مرحونه دي مركا iyo dareenkan siyaasiyinta caalamka ka imaanaya durbaba xiriir baan la sameysanayna farmaajo maxaa meesha kaaga soo baxay ee madaxdu su'aalaha aad u fiican way meesha waxa ka soo baxaya in ay dareemayaan caalamka ha ahaada kuwa gobolka ha ahaada kuwa mataqaana caalamka mataqaana caalam weynaha in isbeddel siyaasadeed oo tayo leh oo muuqda inay Soomaali ka dhacday taas ayay maanta arkayaan waxay arkayaan damaashaadka iyo mataqaanaa faystaynta laga faystaynayo ilaa iyo kiilka sharaad ilaa iyo mataqaanaa koonfur wadda kale erf la dhihi jiray ilaa iyo soomaaliya gudaheeda ilaa iyo magaalada London Washington hadday ahaan leed Canada meel walba waa laga xafladaynaya taasaa la wada arkaya waxaa la arkayaa soomaaliya in waa cusub u baryay waxaa laakiin la rabaa in caalamka laga dhaadhiciyo in waaga cusub ee Soomaaliya bari ay tahay faa'iido u timid caalamka inay tahay faa'iido u timid wadamada dariska inay tahay faa'iido u timid gobolka ee aysan ahayn caqabad cusub aysan ahayn Soomaaliya waxa weeye burburkeeda iyo baabiceeda Soomaalida ayaa gacmeeda ku samaysatay balse waxa caawiyey hadday ahalad wadamada dariska hadday ahalad waxay noqoto Soomaaliya nabaro goob ay ku dagaalamaan quwada shisheeye oo Soomaali ahay dadka xaabada laga dhigtay ee la shidayaana ay dad Soomaaliyeed yihiin nasiib darrada inuu dhacdo horta waa midaas weeye maanta fursadda uu haya nadaala ninka la yidhaahdo Farmaajo fursadda gacantiisa ku jirtaa waxay tahay oo Chariska uu helay maanta xarigii uu Soomaali ku hoggaamin lahaa shacabka Soomaaliyeed ee gacanta u geliyay sida uga jawaaba iyo ku xiro taas asagay baasu agtaala kubaddu Farmaajo waasoo kale la arkay baraha bulshada ay ku wada xiriiraan caruurta darbijiifka ee Soomaalida u yaqaanaan ciyaalka koolada caba ee magaalada Muqdisho oo iyagoo dhacdhacay lahaa farmaajahana loo geeyo si uu iskuul noo geeyo oo marka uu wax noo baro waa dayacnay cidna daryeeshana waanu weynay haddaba warbixinta ayaynu ku soo gabagabeynaynaa iyo weliba qaybo kale aan ugu talagalnay goosgooska dareenka sacabka waxaa barnaamijka iyo la qayb galay Abtidoon waxaa noo farsameynayay Cabdifitaax Shirwa anigoo nagaaraan waan idinla socodsiinayay inta aan mar kale kulmayno sida iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. banaanbaxyo lagu taageeraya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa laga dareemayaa guud ahaanba magaalada muqdisho iyadoona rasaas kala duwan ay ka dhacayso degmooyinka oo ka tirsan yahay gobolka banaadir dadweynaha ku nool magaalada muqdisho ayaa iskugu soo banaanbaxeen wadooyinka waaweyn ee magaalada muqdisho iyo ciidamo ka tirsan ciidanka dowladda soomaaliya waa kuwan qaar ka tirsan shacabka muqdisho oo ka hadlaya dareenkooda iyo waxa mashaarka loo qaray oo mashaarka la sii jiray yaa waxa mashaarka awl matlaayin shaqeeyaha waxa idin shaqeeyaa arina yaa maxamed cabdullaahi farmaajo midkii uma duuro lahay allah ka dhigo maamul dawladda cusub waxaan ka rajaynayaa inaan naga qabato shaqada koowaad ee qabanaysa safaaradda Itoobiya inay xirto kabra inay madaxa ka qabato ay naga bixiso waliba in baa tartar Soomaaliya ha israacdo ha noolaato dawladda
taagan halkay ma jiin arada ee baa timaad ciidda oo lala gilgilo walaalaha joogtada abaaraha waa ku caan sidaas waxaa yidhi casiis ogow cashar loogu filan haddaan u soo laabto farxadda iyo farmaajo haddaan u soo noqdo dabaaldegaan iyo xabadaha yeeraya anu waxaan ahay ninkii yidhi farmaajo ha la diido waa qaranimo ha la diido maanta meesha arrimay taagan tahay waan eegi doonaa isbeddelka uu keena farmaajo Cabdiqaadir Xasan Maxamed waxaan u mahadnaqayaa golaha baarlamaanka cusub wadaniyadda iyo soomaalinimada iyo muwaadinimada ay u dhaqmeen Yeah.